xildhibaan xasan cumar xasan xasan ogaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka saaxil ka soo baxay ayaa waxaa warbaahinta maanta uga waramay safar ay ku soo mareen isagii xildhibaano kale deegaamada hoos yimaada gobolka saaxil ee abaarta ba'an ka jirto. Waxaanu sheegay xildhibaanku in deegaamada ay soo mareen ay ka jirtay abaar ba'an oo saameysay dad iyo duunyaba, sidoo kalena ay dadku biyo la'aan iyo cunto la'aan labadaba tabayeen. Waxaanu xildhibaanku baaq u diray guddida abaaraha ee heer qaran iyo xukuumadda sare ee Soomaaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka saaxil iyo ka degmada Berbera, isagoona ugu baaqay inay gacan ka geystaan abaartaasi ba'an ee saameysay guud ahaan dadka ku dhaqan deegaamada hoos yimaada gobolka saaxil ee xeebaha iyo gubanka. Dhowaanahan waxaa jirtay inaanu qaybo ka mid a gobolka saaxil aanu ku soo marnay kormeer, annagoo u kuurgelayna xaaladda abaareed ee waddanka ka jirta. Runtii tuulooyin badan baanu soo marnay oo dhinaca oogada ah. Nolosha halkaa ka jirta aad bay runtii u culus tahay. Hadday noqoto dadkii deegaanka marka hore deganaa iyo hadday noqoto dadkii ku soo guuray soo guurtadaha gobolka Daadmareer iyo gobolka Togdheerba ka soo guuray. Runtii dadka duruufo badan baa ayaa haya, biyo la'aan baa haysa, cunto la'aan oo dadkii runtii raashinkii iyo cuntadii ay cuni lahaayeen baa iyadana runtii aada uga gabaabsi ah. Sidoo kale gobolka saaxil guud ahaan wuxuu wadaagaa iyadana in xoolihiina imika uu xanuuno ay maaragtay uu soo food saartay, oo hadday noqoto goobaha xeebaha iyo goobaha oogadaaba labadaba iyagana xanuunkii ayaa haya. Maanta halkan waxaan rabaa inaan baaq dheer iyo mid gaabanba aan u diro guddida abaaraha heer qaran, heer gobol iyo madaxda gobolka saaxilba. Tan iyo markii ay bilaabantay gurmadka abaaruhu, waxaanu arkaynay in gobollada kale gurmad aada u badan la geliyey, laakiin gobolka saaxil runtii gurmadku aad buu ugu yaryahay. Xildhibaan xasan ogaal ayaa mar uu ka hadlayay shirkadaha maal gashaday gobolka saaxil ay ka mid tahay shirkadda DP World inaanay wax gacana ka geysan abaaraha ba'an ee dalka ka jira, gaar ahaan kuwa ka jira gobolka saaxil, isagoo sidoo kalena xildhibaanku xusay in markii heshiiska lala galayay shirkadahani aan wax qoonto ah looga samayn gobolka saaxil, isla markaana ay gabeen mas-uuliyiintii ka soo jeeday gobolka saaxil ee heshiiskaasi qaybta ka ahaa. Dadku Soomaaliland way xantaan maxaa lagu dhahaa saaxil, khaasatan degmada Berbera. Waxay dhaheen shirkado waaweyn ayaa maal gashaday oo caalamiya. Shirkadaha waaweyn sidaynu la socono, dowladdu ayadaa imika isku koobtay, sida DP World oo kale ay dadku soo qaataan, kiray ka qaadataa dowladda dhexe, sheerna way ka qaadataa. Hase yeeshee, markii heshiiska la gelaysay gobolka, wixii ay ka qabanaysay madaxdii gobolka ka soo jeeday saaxil iyo tii heer qaranba midna wax cad oo la ogyahay oo maaragtay taakuleyna oo gobolka ay u jarayaan si cad ugama sheegin. Ilaa haddana hay-adda DP World abaaraha wax gurmaday ka geystay ma jirto. Berigii hore dee gurmad bay keysan ayay bixin jirtay oo waxaad arki jirtay inay biyo ay qaybinayso. Imika ilaa hadda wax ay biyo oo ay qaybisay iyo qaybay ka tahay ilaa hadda oo la og yahay oo la sheegay oo guddida heer gobol abaaruhu ay noo sheegeen ma jirto. Sida aynu ka warqabno, madaxweyne ku-xigeenku wuu soo maray halkan. Markuu soo maray, madaxdii gobolka saaxil ee u tagtay wuxuu kula xisaabtamay in iyagu ay maaragtay ay dhaqaalo badan helaan, sidaa daraaddeed ay dadkooda caawiyaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay oo uu yidhi, anigu dee hindi meyhiye waddanka waan ka warhayaa, waa laga soo sheegay. Sidaa markay tahay, gobolka saaxil dakhli badan buu soo saaraa, hase yeeshee kharashkiisa cidima ogaa. Wuxuu aada ugu kooban yahay maamulada gobolka saaxil ka jira. Sidaynu la soconno, ilaa hadda shirkadaha waaweyn ee guddida heer qaran abaaraha ee Soomaaliland ay ku hallaynayaan, ilaa hadda wax hallaale wax ay ka qabteen abaaraha ma jirto. Sidoo kale dowladda hoose iyaduna ilaa hadda wax hallaale waxay ka qayb qaadatay ma jirto. Maamulkii
هير دقمو ميلها قار أو كتر سن دقمة البربراء وحنو كسوة أرقني هنتي إن أبار بأم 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 أي هايسو معلول بدني أي تدك هيان أيدو أي تدك ديمان يان تاسي هنتي وحنو أركينا إن أي دهيل سن بدن كتره وايو وحي أحايد إن أهادان كوي قرمت كوباد مركي كوباد بسميه لك سيدين الله سعنو قبل كان قدوميها قبل كساحل مروا مدحوينها قبل كا مرنوا قدوميها أبارها إيه قبل كساحل مدعي مكشن عشابان مغالدة شوغني برصاب كي لدونا يي إنو دبقال كو سميهيو إني ما ارتقاران أرون سميهيان أما أولح حساب تمو هايدها ما ارت شركتها عالمي هل كان دقن يكوى محلقة يمامك الدولة هو سبا إلا هدا دبقال كيو كو سميهيان لها وحوكا مشقولي إنه وددا بربراء يهرجي سود حياة إسكامرة. قبل كي ساحلنا خاصة ميلها أباره أي كتيرنا. ولي إنتو قلاي وبحي ومو كورجلين. مو صامرين. دتك مو تسين. مركا وحنو لنا هاي. مدحت قبل كساحل. هدي حلبانة هاي. هدي مارتي مدحت قمات هاي. هدي تهاي كان عصتو. قبل كساحل وإن الجار الوئقة. xildhibaan xasan ogaal ayaa sidoo kale waxa uu eedo u jeediyay xubno kamida xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka ka soo baxay oo uu tilmaamay inay ku mashquulsan yihiin mashaariic u gaar ah halkii ay wax ka qaban lahaayeen dadkii soo doortay ee abaaruhu ay aafeeyeen anagu de gobolka saaxil waxaan ka koobanahay 10 xildhibaan ee qayb kamida xildhibaanadeedu waxaan soo marnay ee goobihii ay ka jireen abaaruhu xildhibaana kale asxaabtayadiina إلا هذا وحي كم مشكور سين تمر إيه أرمنا عاسة وروح عن الله أنا تمر تبل ربدان تأينو قادنة إما ككالة يا آه ده هوش أبارها قيبنا جل نقطة سامر كيت هاي وحن باق ده رود ريا وسارد حنا نض حولها وحن لي هاي قبل كساحل وحن كتشرة إن حوله أي دمانيان أو أي حنون كتشران أيجونو إني سيجار وسو قرمدان بان وسو شيدينينا waxaanu kala ayagana aanu baaq u direyna gudida heer qaran ee abaaraha ee Soomaaliland haddii uu aragtaan gobolka saaxil in labada gacmood biyaha lagu wada cabaayo oo faraha lagu wada cabaayo gobolka saaxil isku duruf maaha ayagana waxaanu leenahay haddii nagu haleynaysan oo aad moodaysan shirkadaha wadanka ka jira haddii aad moodaysan lacag yooga loo maleeynaayo in ay hayaan ay gobol ay gelinayaan gobolka waxba kama jiraan baanu leenahay waxaanu leenahay haday DP wal noqoto haday dawladda hoose noqoto haday haamaha shidaalka noqoto haday noqoto shirkadaha gobolka ka jira ama tala soo maahato ama oomaar ahato ama kuwa kale lamidka ay jira noqoto inay ayaguna ku deeydaan oo ay qayb ka ahaadaan gurmadka abaaraha inay daawadaan waxaanu u aragnaa in ay iska indhatirayaan baahida abaareed ee wadanka ka jira maxamed abdullahi sofar star tv هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كاستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد اوغو شبطو اديغا كافيه فضلان غراع حدق سديد ابر سديد افرغيس اما حدق لبا ابر لبا افرغيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سوماليلاند